عيد مبارك مقول عيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير لما المسلمين تعالمك وحن ذل النهاية. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير إن وحن إذن كل تلاقلني إن أنا إذن كل عيدنا برنامج قروح بدن وقاردها الدونك فنانين تي لوغو جعلا أنو مركاسي خدك سوتو سايو جو جران وهالكا سوالي يسوغان كالدوان أيكا قادة دونان وحونو برنامج كاسي قيبك يهي برنامج شيري يستيبو ديارنا يهو ربو إن او كل عيدو لماان با مسلمين تا عالم كا اي مالين تانو دبالدگ يهي يهي قربة چوك تو دالتاي ديگان كسومالي دي توبيا حدبا حدو وحنكو هرين يا إن دلك كندا وحانا خدك سوتو سوغو جرا فنان كي نعودك بحسن عوالة آدن ورنهان تي آه روغ عداف فنيد فنان سوماليات مركوري عوالة آدقة يابوان كقالقة عرفات ودكرا يعني دين سلامة يا عيد مبارك أيان دين الله وان دون هاي حبون اقاس عيد مبارك عيد مبارك كل عام وانتم بخير آدقة يتي فيقة ESTV يدامان شعبوينة هديقان كا يدامان أمد سوماليات ولكن يجب ان المسلمين هو ان يكون هناك عيد مبارك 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 كل عام وأنتم بالخير عيد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك ملك استي عالم ككل جوجان يا مسلمين تروح حلينا هاي عيدا عيد ده إنه جو عافية ما قبنا وبش بش يبرو قاكو جرنا إلى هنا سكت إن شاء الله تعالى. إن أبدا ما تنت هاي إن عوالة يو عرفات وندين ما هاد علنيا. دنك عوالة يانو نقونا يا كت بعد مرك نسودوين تكسر نقونا لين عيد سؤال هاجي أيام نسون نقونا يا. إن عوالة واحد هاي فنان ككلية قرن جن كوبي على بعثنات إنه كوشرنا ومقا يا مقعدر إن مركا وام حيصير تكذب بيسا إن فنكاغو إلا هيركا وقارو إن هبونو غاس أد بانك أغم هاد إليني يا رنتي إن كلي إن برشيدة نداوان إيسا إيو إن فنكا أصان بندقة إنو أياغا مرايد دي أه إن مرايد دونا قفك أياغا يأم بيتوستا سيدو ويبي هاي مركا أد بايدي كما هاد إليني يا رنتي أنيقو منصب كات آد سيسين إسكو مقابو إن لكي ويدي كما هاد إليني إن هادان سير تا عن كدوجن عن شيءه وحن أم علينا يا إني تحي وفكر كيغا وحن أم علينا يا إني تحي معناها ننوى نن إلهي هبسيه أو سأند ذلك الدرين ننوى نن إلهي سي هبسيه بس ذلك الدرين مركا أنا جو سرت هذا حوران كريا نجيب إلهي سي وحأيدر ذلك آد وفربنا أم علينا ما يو قف يجد دال بدن وهدو جرنا ما بدنا أدب من دال بدن هاي مركز دال كمان ملاينا يا لكن منصب كأد سي سي وان كعقبة وان كعقبة علمية إن وضم هاتسن تهاي إن رنانتي قف كبنادم كي إنه دداله أو مركز النقطة فنان أدو دداله ولو بهني هاي أدب وضم هاتسن تهاي أيام كلنا سؤال شو حكتي عن شعلة السنة يو إن أنا كويديو إن عواله باللوجي حلقي أيدت كأنت أقوب بدن أيكو برانيين وحاط فنك كوسوق شيء ألبوم عصب أو مركزي مقال قرح بدن لوسمي مركز الأجن وحاط هاي فنان كي كوباد إسوس صار ألبوم مقالة أو لما يسترد لكن ألبوم كي موية إلا حد وح ألبنا كام هينو بالمركز تالف تركي جايان شعلان لها محادنا عاسي إن ألبوم إسوس صار دا عقبة ذوقها هيستا إن أدبل ما تتحبون وسؤال شاس لبس سؤالات بانو كلا دقي لبس قيود بانو كلا قادي قيود تكوباد وألبوم كي تسمو يو قاب كي وها ورون تا أو قف تاريخ الكور هاي سايات هاي إن مركي دجال دي سكير دعين إن إنتي ندعين ندرك بو مقارنة النبض أها فنانين بدن أو وين بنجوه ريسي لكن مركي دجال كدعي كدب وحانا ها فنانك اوغو هرريي اي مقل ايو موقال دوضا اكو صباحا ان سيدي داقال لدي سوكي 99 ايو بعين وحي كدن بيه فنان ايو هرريي او مقل ايو موقال وليبه هاسو اسو ليه
isku soo bandhiga ma jirinsan qabo haddaan su-aasha qaybteedii kale kaaga jawaabana waxa weeye waxaan u malaynayaa ilaa fanaaniinta maraykanka ayaa awal album soo saari jiray dee albumka jay-z laga waayey ee beyonce laga waayey daan lagama heli karaan malaynaya marka habooney waxaan u malaynayaa waxa album loo diidayna waa labo kow albumka uu ka daal badan yahay singleka marka daalkiina waa la yara nacay labana hadda waxaa socda singleka awal album baa socon jiray laakiin iminka single baa socda de innaguna adduyada maan la jaanqaadaynaa marka sidaa aawadeed baan single usoo saarnaa heesa la-aan ma aha oo waxaan hubaa gaaska sacuudiga ku jira iyo murtida carafaad ku jirta murtida carafaad baa ka badan marka heesa la-aan ima hayso laakiin daalkeeda maaragtay baan yara diidanaa aad baad u mahadsan tahay cawaale aadan waan kaaga mahad celinayaa sida haboon ayaad su-aasha uga jawaabtay runti waxaa tahay fanaan weyn oo guud ahaan dadka soomaalidu ay markaasi ku hirtaan aadna u jecelyihiin suugaan kala duwan ayaad ku xustaa goobaha ay soomaalidu degaan iyo deegaamada ay ku caanka yihiin ma jirtaa haddaba dadka dega deegaankan soomaalida hees aad ugu tala gashay oo markaasi iyaduna kamid a heesaha aad u qaadayso soomaalida iyo goobaha ay degaan haboon haa cawada yaan siidnaa insha allahu tacaala hees uu abwaan carafaad sameeyey tu kale oo uu abwaan sahal sameeyeyna way jirtaa oo iyadana aan hadda ka gaadhsiin waayo tumisteeda laakiin tii abwaan carafaad ayaan siidnaa waanaan layla maqli doonaa kulley wixii aan siidna waa layla arki doonaa dee bulshadaana qiimeyn doonta aad baad u mahadsan tahay bal heestaasi abwaan carafaad uu curiyey aan wada daawano iyo codkii baxsanaa ee cawaale aadan muuqaalkaasi quruxda badanna daawasho waxa
aad baad u mahadsan tahay cawaale waan isku soo noqonaynaa haddana waxaan u gudbaynaa dalka maraykanka waxaana khadka si toos ugu jirta fanaanada codka baxsan ee aadka u qiimaha badan canab cabdiraxmaan indhadeeq marka hore waxaan ku leeyahay canab ciid mubaarak waan kugu soo dhoweyneynaa ka qaybgalka barnaamijka es t v soo dhowow habboonay aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay macan qaali soo dhowow ciid mubaarak ciid alcaafiya aad baan kuu salaamaya waan dhowahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sida sharafta iyo qiimaha leh adiigu soo marti qaaday barnaamijkeena ciidda aad baad u mahadsan tahay canab cabdiraxmaan waan kaaga mahad celinaynaa dhankii su-aalaha ayaan ku soconaynaa su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye canab intii aanad fanaanada noqon ka hor shaqooyinkii aad qaban jirtay balse markii aad fanaanada noqotay kugu adkaaday eenad qaban karin ma noo sheegi kartaa aad baa u mahadsantahay habooney waxyaabihii de aan samayn jirnay ciyaalnimadii weeyaan oo aanaan karin haddii aan kaaga faalloodo waxaa ka mid a shabadaankii la ciyaari jiray xadhigii la luli jiray maxaan ku dhahdayay dhuumalayskii la ciyaari jiray candhacandhadii waxyaabo badan dee oo ciyaalnimadii la samayn jiray oo aan hadda la samayn karin waa sidaa aad baad u mahadsan tahay waa runta shabadaanka iyo xadhig ciyaarka iyo weliba ciyaarta caruurnimo marka la weynaado lama samayn karo balse waa fiican tahayba haddii weli aad maskaxda ku sii hayso waa maalin ciideed aniga iyo adigaiyo intayna la midkaaba waynu faraxsannahay heesta aad ugu tala gashay ee barnaamijkan aad rabto inaad kaga qayb gasho waa tuma maasha allah haboon aad baa u mahadsan tahay waxaan jeclahay inaan bulshada soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa kala joogta ina daawanaysa waxaan jeclahay inay inagula ciidaan hees aad u qiimo badan isla markaana qoysaska xaasaska weliba aad u taabanaysa kuwa isku xanaaqay xurgufta iyo shaydaanku yara kala faa'iidaysto inay isku soo noqdaan guubaabinaysa heestaas waxaa sameeyey abwaankii weynaa bashiir salaad ciro oo aad soomaalidu ay inta badan aada u wada yaqaanaan abwaan weyne ilaahayba weyne oo kooxdii horseed daadahayn jiray marka heestaas oo la yidhaahdo caashiqa u soo noqo ayaan leeyahay labadii isku xanaaqsanayd aad u mahadsan tahay canab bal muuqaalka iyo heestaasi quruxda badan ee aad barnaamijka jeclaatay inaad kaga qayb gashana aynu ka wada boganno codkii baxsanaa ee canab cabdiraxmaan indhadeeq
أد بدو مهاتسن تهي عنب عبد الرحمن الدداغ أدقي هاس تاسو قروح داد بدن يعود كاقا سيب حسنبا وانكوكو سو نقونا يا سؤاليه إيا سوغان تهي دين عاقا نوغو هرسنا حدو واحن كدقينا قارد دا يوروب دالكا سويدن إن حسن ورد إيو ولي باشوري ياري أد باني دين سلاما يا سيدو ودن چرايان واحن دين لاهاي إن عيد مبارك كل عام وانتو بخير سود ودا مركو كوبات هذا يعني دين كفر أحسن هاي كقبل كبرامج كا وانا ندين سود وينيا الوضع لا يحبون أكبر كذا ما هذا إلا إن النص على سوت تي في كا تي تي إس آي يا دمان شغالة تي تي إس آي نو سلام يا كولي الوضع لا هي ولا شيء يحبون وبس أدب ما سنت هاي إن أدب ما سنت هاي حسن ودا أدان كوكو هرينا يا إن دين ع سؤال إن مدام واتاي فنان وين الرقعة داء وحن شعلان لها دا عدد يقول نحدين تبرنايد آت كلا كولانتو سوشال ميديا أما براها بلشدو ايكو كولانتو تيبي احي الهبانو قاسي لعضيك فيسبوك أما براها كلا بلشدو لغاكو آت كلا نحدين تبرن واحد من دا سوكو بكرماها وحن مغلي جري رق باستوالا دواتا ايا داد كلاهي ملحب لاي ايا مغلجر لكن هادو حارب ايضا الله فبا و باستوالا ديه اللي ستبو داسك الاسك اللي ليه ايضا يكوها نغا قبطان لكوها سايق درها عميكين والله فبساحان ان ابادو مهاتسان تاهاي دعدو يقول فربادانيهين قفو حبا مركاسي عجب قليا مركا وحان لايهاي سداد شوكتاي خبهاي نغا قبطو ان هستي ايا تعلان لهاي ان برامجكا aad ku dafurto oo aad markaasi munaasabadan farxadda ay muslimiintu guud ahaan ay u dabaaldegayaan aadna kala qayb gasho aan habooney waxaan ku qayb qaadanayaa hees cusub oo la yiraahdo ifrax iyo laba heesado kale ee aan soo diyaariyay telefishanka DSI insha Allah ku wasa qayb qayb doona aan erayadeeda naaxiyada iyo muusikadana yaale aan abuuna hesta ifrax wax sabay عبد الفرح نور قرام وأبوان هذا سوق الهواء ده سعي لفتي جسوا وريف عن هذا كنا البيضة لحق إن سعي أسكره أتبعض ما حسن تعي حسن وده بالموقع الكاس يهز تاسنا عين وده داون Ablana, Ablana, Kumada
aad baad u mahadsan tahay xasan wado heestaasi aad ku qiimaha badan iyo midhahaasi aad ku xigmadaysanba ciid mubaarak ba ayaan ku leenahay xasan waan kugu soo noqonayaa haddana waxaan tegaynaa dalka UK waxaana iyaduna si toosa khadka ugu jirtaa gabadha wadata magaca guud ee dalkaasi waa hani UK oo iyaduna barnaamijkan munaasibadda ciid alfitrida marti inoogu ah hani marka koobaad waxaan ku leeyahay walaalo ciid mubaarak waan ku soo dhaweynayaa adiga faamilkaaga iyo ehelkaaga waxaan idin leeyahay farxad ku ciida ku soo dhawow ESTV asalaamu calaykum waad salaam ya dhammaantiin waana dhowahay haboon ugaas soo mahadsantahay walaalo waana ka aqbalay
madama adiga codsateena idiinimada TV-gina ciid mubaarak dhamaantiin aan aad baad u mahadsan tahay hani haddii aynu u noqono dhankii su'aalaha su'aashayda koowaad waxa weeye hani maxaad ka xasuusataa caruurnimadaadii iyo halkii aad ku barbaartay yaraantaydii aan waxaan ku dhashay magaalada madaxda Soomaaliyeed xamar gaar ahaan Buluxuube wadamo badanna waan soo maray magaalooyin badan aan idhaahda ay ka mid tahay dhagaxbuur Jigjiga Tiridabe Wardheer Qabri Dahab Buuhoole Mascaanood ilaa adigu intaan ka gaaday 6 jir 7 jir kadibna waxaan imid qurbaha waan hadda ku noolahay aad baad u mahadsan tahay heesta koowaad ee dhankaaga kaga daafurayso yaan jeclaan lahaa bal inaad adigu inoo soo xusho heesta waxaa la yiraahdaa waqti erayadii Jaabir laxankii KDB muusigii Cabdirashiid Cali Xamari on salaamay dhammaantoodna aad baad u mahadsan tahay abwaanka muusishinka naxyadeystaha iyo cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta heestaasna waan u mahad celinaynaa bal hani iyo muuqaalka iyo heestaasi quruxda badan aan idin kala baxo. Gay inan kharo miu wa
halkaas ay noo joogto hani UK iyo heesteedii qiimaha badnayd. Hadda waxaan ku noqonaynaa dalka Canada, waxaan ku noqonayaa abwaankii qaaliga ahaa. Waxaa jirta maansa aad ka tirsay nolosha qurbaha iyo weliba marxaladaha kala duwan ee lagala kulmo. Goorma ayaad maansadaasi curisay? Runtii maansadaas waxay ahayd 2015 dabayaaqadeedii, inkastoo marar badan la iweydiiyey qaabka ay maansadaha ku imaatay. Waxay ahayd 2015 xilli aan joogay Maraykanka ay ahayd maansadaas. Aad baad u mahadsan tahay bal maasadaas iyo weliba naxwaha ay xambaarsan tahayna aynu kooda bogano. Maasada dalanbaabi waxay leedahay jidhkaa idibaaxiyo, naftaa diido, qurbaha danseeg weeye, itidhi dalkaagii hooye aad. Dad aan kula diin ahayn, dad aan kula diir ahayn, kulana deegaan ahayn, dushaa sara kaa nocoo ku moodayo duul keliya inaad daanyeer ka timid, dalkooda maxaa ku dhigay? Maxaa dariskaala dhigay? Maxaa dibin daabiye iyo duruuf iyo gaajo iyo adoon daal iyo ku qabin darxumo gaar iyo rafaad dalkaagii u soo nacdo qurbaha dalanbaabiga dalni in meeraysiga a maxaad ugu doorataa? Maxaad uga doorataa ay shiciyo doolow iyo laga hidiyo duudkii fiiq iyo garbiyo carmaaliya ow dambay riigii dawacaala iyo adoo degi kara shilaabo dusheeda iyo adoo degi kara wardheer? Maxaad u dawaaftay oo dalkaagii u soo nacdo qurbaha dalanbaabiga dalni in meeraysiga maxaad uga doorataa? Adaa doqonooba iyo duurjoogta awaare iyo darroor iyo ararse iyo dixdiiyo caale iyo bullaaliyo haradigeed naftii jarar daawataa, miyay daal abid qabtaa? Miyaan dhagax buur nin degay dareen la iseexanay? Dhulkuba kala dahabsane ilaah dembigooda dhaaf daryee labadii idhalay halkay igu daadaasheen daleeddii dhoobo weyn allow yaa daawado daruur xudurayle iyo maraagii roob ku daay waa maracaatee maraagii roob ku daay intuu darin qaata weyn duc iyo cadalay mardhaha rabow daartii wacnayd bankii qoraxay digfeer dabuubta ku marin jiriyo dalaad iyo gebagebiya allowyaa dhuurra dega dharkaynliya daakhatiyo shaygoosh laamiga dulmara jugliya daris iyo xaraar dareenku halkuu rabiya dalxiisku wacnaa qabdahar allow yaa duulo oo diyaarad u raaca goday dalaga beer caana iyo qallaafo u sii degdega allow yaa duub xidhoo deegaankii raasa taga digriga culummadu wadiya intuu daalaca sarfiga qur-aanka daliiliyo cilmiga ay didinayaan galaanka marsoo darsada allow dooxii jigjiga wajaaloo doogu baxay intuu duhurkii hargalo harooreys yaa dagoo dangiigsada aw burro intuu doonyaysta geed hartii dadab yaa ku gala allow haaraha dildila digiiranle iyo goldheer dambaska ree owle iyo dusmaalay geel ku dhalay intuu doobiga u culo higlada dambar yaa ku dhamaa allow duud weyne iyo laasooliya dabakatuur macdanta baari dimdimi allow yaa doonto oo shidaalka ku duuganee liibaan ku dahaadhan iyo afdheer dahabka ku jira daboolka ka qaado oo kol unda warsiga qurbaha anagu waan daayay dhaha damiir yaa yeesho oo diyaar maantaba noqdo dalkiinii hooyo raba maansadii deegaanka halkaas ayay kusoo afjirantay. Aadna waad u mahadsan tahay. Wali akhyaari, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee munaasabada ciid alfitrida aynu kula ciidaynay dhammaanba bulshada caalamka. Ciid mubaarak ayaan hawada idin ka leenahay. Hadda waxaan ku noqonayaa dalka Sweden, waxaana khadka si toosa ugu jira shuuriyare. Shuuriyare walaalo, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, ciid mubaarak ayaan hawada kaa leeyahay. Waa dhowahay walaashay haboon ugaas. Su-aashayda haddii aan ku weydiiyo waxa weeye, shuuriyare, marka aad xanaaqdo amaba se cadhisaayda aad dareento, waa kuma qofka aad u istaagto ee hadalkiisa aad maqasho amaba se aad ku degto ee aad u xasiloonto? Su-aasha haddaana ka kaban oo siday tahay aan u abbaaro, qofka koowaad aan jeclahay inaan markaas la kaashado ama aan isdhihi karo uu ku beddeli karaa ama xamaasadeeda wadajin karaa aan isdhihi karo waa waalidkay, khaasatan hooyaday. Aad baad u mahadsan tahay. Wax la xurmeeyo hadalkoogana la dhageysto, waxa ugu qiimo badan waa waalid.
ان اد بادو مهاتسان تان كولي هاي ان مناسبتن هسو قرح بادن اود وقت جلسي ايا دوكو تلقى شي بل مركا هستو كوباد اي ادن كاغا ربطو ان ادكا قيب بشو ارايد ايدن ناحية يدنعا موسيكا دا هستا اريدو حسميي ابوان صاحبك اي اه وجوغا مغالا دي جيجيجا عد احنا فيلي لحن كو حساري ورالكي غوين قاسي معروف موسيكا دينا احنا الولي فنلي ان اد بادو مهاتسان تهي هستا سي نا عين ودا داورنو ادا اوشوحن طرنت عني غور فادسن وبعتي لالك أمن رمي سنت عيل كرعسن أيام اللي روح حقق سن بدن أنا بين تعلي سن أسطور ربي قد يقين سن خلي يتوكاتو حجابا من آن كبير غير الدوحين رسمان اللي إيهان سن بدن انا بين تعلي سن اسطور ربي قد يقين سن خلي يتوكاتو حجابا متان كبير رين قوحين رسمان هلي ايهان سن ميدان رفين دير كسيبين فين دير كسيبين الشود الريركود الدافين متان تاسبي سقيلين وحان هلي ذهب رصيصا رفين دير كسيبين ميدان رفين دير كسيبين عشو در ريركو دافين ميدان راسي دي سقيلين وحان هلي دهب رصيصا شغاو هلن قيودوها بين نصيحن ايان هلي راس نمعيسن انور اهان تلبيسن وقتي عاشغاو هلن قيودوها بين نصيحن ايان هلي راس نمعيسن
raaxaan dhex maquurta koorsan istoogilan degay ugbadsan istoogilan degay ugbadsan intaan rucu goosta kuusan ayaan ramad maalay duursan raaxaan dhex maquurta koorsan istoogilan degay ugbadsan istoogilan degay ugbadsan intaan rucu goosta kuusan ayaan ramad maalay duursan midaan rifin diir ka siibin aad buu mahadsan yahay shuuri yare intaas aynu kaga nimaadno hadda waxaynu ka degaynaa magaalada muqdisho ee xarunta dalka soomaaliya waxaana magaaladaasi aanu kaga casuunay barnaamijkan fanaan aad u codbaxsan khadar keeyo waxaan ku leeyahay ciid mubaarak ku soo dhowow es t v waan ku dhawaaday walaasheeda haboon ugaas aad baan kuu salaamayaa marka xigtana waxaan aad u salaamayaa shacabka ku nool jigjiga oo aan aad u jeclahay mar uu nasoo gaari doono waxaan kale salaamayaa shacabka soomaaliyeed guud ahaan ayaguna ciid mubaarak aan dhihi lahay meel walba adduunweynaha ka joogaan ciiddan ciddeeda bashbash iyo barwaaqo allah inagooda gaadhsiiyo dhammaanteenaba maasha allah muuqaalkaaga iyo qaabkaadugu ciidii sidii loogu talagalay ayaad khadarow ugu ciideysaa bal markaa yaad jeclaan lahayd munaasibadda ciidda ama maalintani farxadeed in aad la qaybsato oo aad la ciiddo waxaan jeclahay maalinta ciddii inaan waqti la qaato shacabkayga quruxda badan iyo my familygiga oo aan la ciideysan doono insha allah aad baad umahadsan tahay su-aasha xigta haddii aan kusii socdo maadaama uu atay fanaan dhalinyaro ah oo aad u fiican mustaqbal faneed amaba sahami faneed oo qurux badan hiigsanaya ma jiraan dhaqamo aad kaga dayato fanaaniinta ajnabiga ama reer galbeedka ma jiraan fanaaniin ajaanib ah aan ku daydo balse wax aan ku daydaa fankii hore hoboladii hore fanaaniinteenii hore oo aan jeclahay inaan fankooda dib usoo cusbooneysiiyo ama la nooleeyo marka fanaaniin ajaanib ah kuma daydo fanaaniinteeda soomaaliba iga tiro badan ayagaana 100% boqolkiiba boqol ku qanacsanahay aad baad umahadsan tahay waa run oo waxaba kaa badanba fanaaniintii soomaaliyeed iyo weliba qaabdhaqankoodii markaa waad ku mahadsan tahay inaad ku ahamiyeyso fanaaniintii hore inaad dib usoo cusbooneysiiso heesahoodii aad baad umahadsan tahay heestaad inoo soo xuli lahayd ee aad ugu talagashay barnaamijka waa hees cusub oo aad ugu talagashay munaasibadan cusub inay la kuusato waxaan jeclaan lahay barnaamijkan aadka u quruxda badan inaan kaga qeyb qaato hees cusub oo hadda soo baxday ayadana gooni socod la yidhaahdo aad baan u salaamayaa mar labaad mar saddexaad shacabka reer jigjigo ciid mubaarak ciid wanaagsan aad baad u mahadsan tahay bal heestaasi cusub ee fanaanku qaadayana aynu wada daawano
Aduh, dur, iya, mian.